nabadoonnada odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka iskale kursiga tirsigiisu uu yahay hoob 74 mise deegaan doorashadiisu ay tahay Bridgeway oo maanta soo bax kooban ku qabtay Bridgeway ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen boob ay sheegeen in kursigaas ay ku hayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalbadeen inay u baahan yihiin doorasho cadaalad ah oo daahfuran iyo waliba in shaqsi ama shakhsiyaad gaar ah kursigaas aan loo xirin maadaama ay u baahan yihiin matalaad iyo isbeddel dhab ah sanadkan sheega rabaa caalamka dowladda federaalka ra-iisul wasaare in alaale intii wax qorto wax akhriso waxaan rabaa inaan u sheego kursigan beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin oo cali guud laawo faataxada aan kaaga marnay oo daahfurtay ma waxaa tiri kursigii waa xirin yahay beel iyo baaro iyo baqlan ay kugu noqon haddaw ilaahay raalli ka noqdo hadda waa cod waxaan ku hadlaynaa anaga codwa laakiin waxay noqonaysaa qoryaha kayaalka dabajacyada 150 oo guryaha noo yaala inaan soo qaadano waxay noqonaysaa inaan dhimano laamigan lagu rabto inaan guryaha kugu soo gelina ay noqone waryaha war waxaa la leeyahay dadka maxay al-shabaab u noqdaan adoo kalaa ku khasbaa dadka waryaha adoo kalaa ku khasbaa mana yeelayno kursigaas cid alaala ninkaa dhale sheegayo nima naqaanaba maehe war nalan dhaqan aqoonin reer Shabeelle ay garanaynin intaad ka keentay oon xamar laga aqaanin gobolka Hiiraan aan laga aqaanin cali guudlaaba waxaan rabaa inaan kuu sheego niyow faataxada khayaanti masiibo ay kugu noqonin ilaahay ka cabso waa diidda soomaaha haddee qorya ilaahay ka cabsigiini qoryaas noqdee waxay noo tahay gobolka doorasho ka dhici doonto ama la hurinaayo ama dib dambe loo sugaayona ma laha gobolka Hiiraan waanu xiran tahay haddaa kursiga inaas laga soo jawaabo waao oon cawada haddaantan hadda haddaan jawaabta ka keeni waasiin cawada waanu waxbad oon ogeysiin caalimka kursigii beelaha reer Shabeelle in laisku dayey in maarata la dhaco lamana dhaco nin la yidhaahdo Cabdikariin oo aan la aqaano reer Shabeelle ba aqoonin kursigii loo dhacaayo waxa u dhacayan waxa waa farmaajo iyo haddii aad la cidmo xildhibaanadii waa ku yimideen oo waxa ku yimid musharaxiinta ku timid waxaa tiri kursigii nin Cabdikariin la yidhaahdaa loo xiraa tiri war Cabdikariin reer Shabeelle ma aha lamana yaqaano reer Shabeellena ma yaqaano dhibaatada aad hurinin dhibaatada aad hurinin cali guudlaaba aad hurinin Cabdikariin haddaad ku yimaado oo adaf hoosada soo gali doona hoosada soo galda hoosada waa lagala soo baxa haddaba ku jaray ogow Cabdikariin hoosada lagala soo baxa haddaas Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar haddaas nin fiican yahay reer Shabeelle asyahay musharaxiinta reer Shabeelle waa kuwan waa joogan aku soo darsamo cadca ku helo haddaas asyahay reer Shabeelle ma aha hoosada lagala soo bixi doonaa caalimka waxaan u sheegay caalimka caalimka waxaan idin sheegaynaa kursigii reer Shabeelle aslahay oo hoob 74 ahay oo aan ugu talagalnay inaan tartan ku dhiibno annaga odayaasha iyo suldaanadan iyo ogaasadayna aan ku dhiibna tartan iyo cod uu kala qaato aan rabnay waa la dhacay cali guudlaaba iyo waxaa dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo allahu akbar cabdikariin anaga ma naqaano haddaas nin reer Shabeelle yahay waa imaan karaa reer Shabeelle u yimaado musharaxiintan noo taagan dacashiisa ka soo galo cod waxa ku qaato waa jecelnahay laakiinse nin galgaduud ka yimid oo na garanaynin aan loo boobay ma yeelayno habir gudaheedna waad ogaanaysaa sidaas in kursigan aad boobtid abgaalow ogow aan ahay aku soo qabtaa haddii kursi aad la boobo abgaalow madaxweyne aad ii dhegayso waxaan rabnaa xali 8 saac madaxtooyada Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan warar ka soo baxay warka ka soo baxay waxaa sahay kursigiina ninaas u xiran yahay kursigiina ninaas u xiran yahay ninkaas u xiran yahay shan musharaxa noo joogtaa aawo ninkaas u xiran yahay shan tala kamid ma aha nin la yiraahdo Cabdikariin Cabdikariin عمر طوبي على يدي ما من نخانبو دوري مينو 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 دوري
مشرحين تاكمل هالتصور مدك الهداسي مدك الانا اودي ان كل هن ماشن ورياشة دقن الى اللوغ لك عمت او يصوحش القدود ومسير كل اي عبران وانا لا يقول حوقي اردت اخذ حاكم السولة دولة فدرالك فرماجو هدي والله كرسي الافران لك البيع وو افر افرتان هذا مرينا إنس إلهي عدي ونوجلته مصيبة دقدق الله أكيرو أن فاتحاتكم مرسلين هدي الأود نوش يقتين إلهي أود هذا الشاقرة حكي كينا على واقب قبينا نقول من همي يسا صغيرات دونا محمد إبراهيم سياد تلفزيون كالصن isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiilay qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed